madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seelici iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ayaa saaka hoyga uu ka degan yahay Abwaan Hadraawi ku booqday ee magaalada Burco. Abwaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyay laga deerinayay xaaladiisa caafimaad. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seelici ayaa waxa uu abwaanka ugu duceeyay in Ilaahay siiyo caafimaad taama. adeer waxa uu nimid kulleeyna ku soo salaano كل دعينه إلهي عافمات الحمد لله دام تاي أبوانك وأنا وخلاص مقع الصومال كهلا فما أنا تاي كل يا تايون كوسو بوقني وأنا الصومال شعب بس كل دعينه يا أخونا مني أنت وفتي أنا مانتا شقارنا من دبرعه شقاري وانا بيسنين كم بحنا هذا أخذ على خلاني مني وأنا كل دعينه هذا عافمات خلاص Abwaan Hadraawi oo muddooyinkii u dambeysay xaaladiisa caafimaad aad looga deerinayay ayaa ilaa hadda waxaan wax ballan qaad laga haynin xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo ku soo booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco. Abwaan Hadraawi ayaa waxa uu baahan yahay in xaaladiisa caafimaad dalka dibadiisa si kastaba ha noqotee muddooyinkii u dambeysay ayaa isa soo tareysay xaaladda caafimaad ee Abwaan Hadraawi. Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.